ده هو ديال الكسول اللي بدا على السيدو ميديا فضل هدي انا بقى صوتها شوف سكراب سعر الكمبيوتر الكورو ده هو ركي قدام بيا فضي حد وين او صباح ليك دي مركي عيد مدى مريكا كايدرونيس كوكو بيسان سجال قفود او ده الشعب اهي حلمر اي دوكم داكم كدي جاين اسلام مركاسين اكو فانين ان اي درين او ركال شباب سيكسبات الدولة فدرات الصومالية ايا شالينا صو سارت وراقات سيرو كلا اي شيكيس ان شباب لدوقي اسلام مركاسين isku raayihiin mareekanka si kastaba ahaatee dadkii ayaa maanta soo hadlay oo sheegay in halkaasii dadkii maray ay ahaayeen dad shacab ah darawalkii la dilay ama baabuurka wada walaalkiis ayaa soo hadlay waxa uu yiri hilbihii ayaan soo aruurnay ciidamadii farmaajo waa ay ku faaneen kuwii mareekanka sidoo kale haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaa maqlaysaan daawadeena la joog sagaal qof oo shacab soomaali ah oo lagu laayay duqeyn ay fuliyeen ciidamada mareekanka iyo kuwa soomaaliya faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay shalay galab gelinkii dambe ka dhacday deegaanka Ukunji oo hoos tagta degmada Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose dad shacab ahi ayaa sheegay in diyaaradda Mareykanka ay duqeysay duqeyn la beegsatay gaari hoomey ah oo ay la socdeen sagaal qof oo shacab ahaa sida ay sheegeen eheladooda oo la hadlay warbaahinta dalka Muqdisho ama ay warbaahinta dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho liban aadan barre oo ay walaalo ahaayeen darawalka waday gaariga la duqeyay ayaa isaga oo u warramay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dadkaasi ay ka soo baxeen degmada Janaale isla markaasina ay ku soo jeedaan magaalada Muqdisho liban ayaa sheegay in gabi ahaanba sagaalkii ruux ee la socday gaarigaasi ay ku beeriyoodeen duqeynta isla markaasina hilbahooda ay ku soo aruuriyeen goobta duqeynta lagula beegsaday si kastaba ahaatee waxa uu yiri dadkii halkaasi jooga midna ma uusan ka fiigin daliska Mareykanka ee Afrikum iyo dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyntaasi waxa ay sheegeen in lagu dilay shan ruux oo shabaab ah isla markaasina aysan waxba gaarin dad rayid ahi ummadda Soomaaliyeed ayaa taasi la fajacday isla markaasina markii dowladda farmaajo iyo ciidamada Afrikum ay sheegeen dadkii la duqeeyay inay ahaayeen shabaab isla markaasina hal qof ay rayid ahi waxba soo gaarin iminka ayaa maydkoodii iyo baabuurka qaabkii loo gubay la wareejinayaa baraha bulshada isla markaasina waan awoodnaa inaan soo qaadno oo aan soo dhigno youtubeka isla markaasina sharciga youtubeka ayaa na qabanaya laakiin argagax badan ayaa la wareejinaya sawiradii hoomeyda ku dhex jira isla markaasina hoomeydii oo gebi ahaanba rayidka saarnayd oo gubatay liban aadan barre oo ay walaalayihiin darawalkii waday gaariga la duqeeyay ayaa sheegay in walaalkiis uu ku shaqaysan jiray gaarigaasi caasiga ahaa isaga oo kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobollada Shabeelada Hoose wiilkaasi yaraa ayaa waxaa la yiri aad ayuu u shaqaysan jiray bahashiisa sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka diiwaan gashan yahay macluumaadkiisana laga helayo kontaroolada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka sinka dheer ee duleedka magaalada Muqdisho halkaas oo ay ka diiwaan gashan yihiin dhammaan gaadiidleyda ka shaqeeya gobollada Shabeelaha Hoose sidoo kale waxaa la yiri wiil aad u da'yar ayaa ku jiray ciyaalkii halkaasi lagu xasuuqay dowladda federaalka Soomaaliya waraaqad ay soo saartayna waxay ku faantay in dadkii halkaasi la socday ay ahaayeen ururka Al-Shabaab fadeexadaasi ayaa iminka ka taagan baraha bulshada isla markaasina waalidiintii ayaa soo hadlay oo la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Afrikum ee duqeymaha la beegsada ururka Al-Shabaab xasuuqaasi ayay geysadeen isla markaasina dowladda ayaa iminka looga fadhiyaa todoba qodob oo laga soo saaray shirkii saamilayda siyaasadda Soomaaliya ee Nairobi ku soo idlaaday isla markaasina guuxi iyo waadigii ugu xoogganaa abid oo soo food saaray dowladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiin xildhibaano wasiiro qof waliba oo daneeya siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa ku shiray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya isla markaasina culays xoogan soo saaray 26-ka Diseembar wixii ka dambeeya baarlamaan shaqeyn kara ma jiro ka hor waa in la doortaa xilka madaxtinimada laguma darsan karo hanjabaadii culus ayaa lasoo saaray fila Soomaaliya oo iska huruday isla markaasina aan weli qabanin qaabkii doorasho loogu geli lahay dalka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddaba todoba qodob ayaa kasoo baxay ayaa idii dulmaraya daawadayaal shiraa isugu imaadeen saamilayda siyaasadda Soomaaliya loogu hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka la filayo in halkaasi dalka ay ka dhacaan ilaa iyo 10-kii Maarsha ayaa halkaasi Nairobi shirka uu ku socday waana uu soo ilaaday shirkan heerkiisu sarreeya oo ahaa kulankii saddexaad ayaa waxaa ka qayb galay madaxda kala duwan oo ka kala socday golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan dowlad goboleedyada dalka gobolka Banaadir xisbiyada iyo bulshada rayidka ahi shirkani ayaa diiradda lagu saaray hannaanka doorasho ee suurtagal ahay haddii ay dhici waydo doorashada qaranka ee hal qof iyo hal cod oo ku salaysan sharciga doorashooyinka ee dhowaan la ansixiyay ayaa la yiri laakiin looma jeedo qaabkii ay u dhici lahayd haddaba qodobadii ayaa intani todobada qodob ayaan hal usoo qaadanaynaa daawadayaal qodobka koowaadi
xubnaha ka soo qaybgalay waxay si qoto dheer oo aqoon iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay uga doodeen una lafa gureen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo si gaar ah ugu guurgalay ama ugu guurgalay doorashooyinka ku beegan dhammaadka sanadkani sii dhammaanaya iyo culeysyada baaxadda leh ee ku xariiraysan doorasho qofii cod ah oo loo siman yahay ay dalka ka qabsoonto. Lambar labo, waxaa la isxusuusinayaa muddo xilka baarlamaanka tobanaad ee ku eg tahay 26 December 2020, maalintaasi oo sharci ahaan ku asteysan tahay xilliga lama dhaafaanka ahi ay tahay in ay soo dhammaato doorashooyina xubnaha golaha shacabka iyo wakiilada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Waa saddex, xubnaha shirku waxay is wada jir ah isugu raaceen in baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee haatan xilka haysa aan muddo kordhin loo samayn karin haba yaraatee, laguna sababayn karin waqtiga gaaban ee ka harsan muddada xilaeedka xaaladda amni, dhammaystirka xeerka sharciga doorashooyinka qaranka ee uu baarlamaanka gacanta ku hayo, iyo khilaafka siyaasadeed, ayaa la yiri. Qodobkaasi saddexaad ayaa waxa uu leeyahay marnaba inaan hal biri xataa lagu darsan karin, dhammaantoodba ay iskaga hawleelaan. Afar, haddaba shirku isagoo si weyn uga baaran degayaa khataraha ka imaan kara muddo koror si loo sameeyo baarlamaanka laanta fulinta ama labada, waxay hoosta ka xariiqeen in ay lagama maarmaan tahay in la helo hannaan labaad oo suurtagalaysa doorashooyinka qaranka ee heer federaal, sida darteed waxay soo jeedinayaan qodobada hoos ku qoran. Waxaa layidhi in lagu qabto doorasho golayaasha qaranka 2020 hanaanka ku saleysan doorashada dadban oo ka tagayo sare oo maxaa layidhi oo ka taya sareysa doorashooyinkii 2016 ka dhacay. Hanaanka B ayaa layidhi A iyo B iyo C ayaa loo kala qaaday. Hanaanka kuraasta golayaasha waxay ku hasteysan yihiin nidaamka saami qaybsiga matalaada beelaha 4.5 ee lagu heshiiyey, ayaa layidhi. Murashaxa golaha shacabka wuxuu ku imaanayaa magacaabista asxaabta rasmiga ah iyo murashaxa madax bannaanida, ayaa layidhi. Qodobka D ayaan haddan sii fiirino, tirada codbixiyaasha ee kuraasta golaha shacabka waxaa kor loogu qaadayaa ilaa 101 codbixiyaal ugu yaraan, ayaa layidhi. Qodobka E, iyada oo kursigu jufaysan yahay, haddana waxaa wadajir ugu codayn kara codbixiyaasha deegaanka kuraasta loo tartamayo oo ku saleysan heer dowlad goboleed, ayaa layidhi. Qodobka F, xubnaha aqalka sare waxay ku imaanayaan hannaankii doorashadii 2016, sidaa daraaddeed waxaa wada jir u dooranaya baarlamaanka dowlad goboleedyada ay matalaan, ayaa layidhi. Qodobka shanaad, haddii aan sii fiirino, shirku wuxuu aad ugu baaraan degayaa nidaamka lagu suurtagelin karo doorashooyinka xubnaha labaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo galayaan gobollada waqooyi Soomaaliland, iyadoo maanka lagu hayo duruufaha siyaasadeed ee ku xeeran in doorashadu ay ka qabsoonto deegaanada ay matalayaan, ayaa layidhi. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu isu raacay in doorashada xubnaha labaad ee gola ee ka soo jeedaan Soomaaliland loo sameeyo habraac gaar ah lagu dhiso guddi doorasho oo heer Soomaaliland ah ka kooban waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland, guddiga doorashooyinka ee heer Soomaaliland, iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland ayaa wada jir go'aan uga gaaraya asteynta goobaha doorashooyinka iyo hannaanka lagu xajinayo dhowrista hufnaanta doorashada iyo halista howlwadeennada, ayaa layidhi. Farsamo ee maamulaya iyo goobaha codbixinta ee heerkani si waafaqsan nidaamka doorashooyinkani, ayaa layidhi. Qodobadani ama warar saxaafadeedka aanu aad u dheer ayaan rabnaa inaan soo gabagabeyno. Doorashooyinka xubnaha labaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland waxaa ka qabsoomi kara, ayaa layidhi, magaaladii ay meeshii suurtagal ahi oo ammaankeedu sugan yahay, in suurtagalaysa in ay si sahla loogu codbixin karo goobjoogayaashana goljoogtayaasha oo u furan sida gobolka Banaadir iyo caasimadaha dowlad goboleedyada, ayaa layidhi. Shirkani, qodobka lixaad, shirka waxaa ka soo baxay hindisa doorasho election, ayaa layidhi, oo faahfaahinaya nidaamka doorasho ee suurtagal tahay, kaas oo lala wadaagayo dhammaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirka wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo qabto shir weyne ay kasoo wada qaybgalaan Soomaalida siyaasadda, sida xukuumadda federaalka, dowlad goboleedyada, iyo astaamaha siyaasaddu, si loogu xaajoodo hannaanka doorasho ee 2020 iyo arrimaha siyaasadeed ee ku horgudban hannaanka nidaamka federaalka iyo dimuqraadiyadda, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa guux cusub u ah dowladda federaalka Soomaaliya.